madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kala xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Erdogan waxa uu sheegay natiijo muhiimihii ay ka soo bixi doonto wadahadalka maanta ka bilaabmaya magaalada Ankara ee dhexmari doona wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena dowladda Turkiga ay sii wadi doonto taageerada ay Soomaaliya siiso, sidaana waxaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Agaas ee hore loo oran jiray Twitterka ee uu leeyahay agaasimaha madaxtooyada waddanka Turkigu. Sidoo kale labada hoggaamiye ayaa ka wada hadlay xiriirka waddamadooda u dhexeeya, gaar ahaan iskaashiga xiisadda Geeska Afrika iyo arrimaha ka taagan caalamka, iyadoo Turkiguna uu dadaal ku bixinayo in meesha laga saaro xiisadii ka dhalatay heshiiskii isfahanka ahaa ee badda ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya kowdii bishii Januari sanadkan 2024. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga ayaa hore telefoonka ugula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasna waxaa si weyn soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy. Dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha Turkigu uu qaaday 48 saacadood ee u dambeeyey ayaa muujinaya sida ay dowladda Turkiga uga go'an tahay in heshiis lagu dhameeyo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadahadallada uu furmay labada dhinacna ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhala. Soomaaliland ayaa iyadu markii labaad ka hadashay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Turkigu, waxaana ay ku eedeysay Turkigu inuu faragelin ku hayo madax bannaanideeda. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaanay xukuumadda Soomaaliya aanay diidanayn heshiiska badda ee dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliland, balse ay doonaysay inay iyadu yeelato saxiixa u dambeeya ee lagu bixinayo badda. Waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliland uu sheegay in arrintaasi aanay dhacahaynin marnaba. Waxaa si weyn isha loogu hayaa natiijada kasoo bixi doonta wejiga labaad ee wadahadallada maanta u furmaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladaas oo dowladda Turkigu ay dadaal xooggan ku bixisay sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilifteeda. Intuu soo gudnaanayo هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وررك عيارها إيو أونلين جيمسك هادبا محمل صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبرك قابن 121